door wanaagsan dhigistayaal khudbadda wararka idaacadda kulmiye duurnimada idin haysana waxaa ugu dooroon dadkii ugu badnaa oo maanta ka barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Doolo ay ka dhaceen dagaal dad badan ay ku dhinteen Raad badeed Soomaaliya oo la sheegay inay weereen markab ganacsi oo maraya meel u dhow xeebaha gobolka Bari dadku dhintay israsaaseen barqanimadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Taliska booliska Soomaaliyana waxay gacanta ku soo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in shalay uu dilka geystay degmada Dirkinley ee gobolka Banaadir. Qaramada midoobo oo war ka soo saartay dalabka Soomaaliya ee ahaa in la soo ahmeero xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo si adag u horyimid go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku codsatay in la xiro xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ee Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya shil khasaarana Federaalyo oo ka dhacay magaalada Mandheere ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Wararka dunida ee aan idin haynana waxaa ugu dooroon. Dad isku qoysaha oo ku geeriyooda duqeyn militariga Israa'iil ee ka geysteen Gaza. Iyo xubnaha dalalka qaramada midoobay oo maanta mar kale u codeynaya xubinnimada dalka Falastiin ee golahaasi. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Marka la duhur wanaagsan, waa jimco taariikhdan waxay ku beegan tahay 10ka bisha 5aad ee May sanadka 2024ka warkaan uu soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxa si wada jir ah loo soo xusiin doonaa Abdirahmaan Sheekh Hassan iyo anigu Abdirahmaan Ahmed Gacaale ku soo dhawaada warkii ofisan aanu ku bilaawnay dadkii ugu badnaa ayaa maanta ka barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii maleeshiyaad ubaysan ay shalay halkaas isugu dagaaleen halkaasi waxaa wali ka taagan xiisad u dhaxaysa labadaas maleeshiyo beeled ee ku dagaalamay halkaasi wariyeena Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa warkayno faafaynaya wararka ka imaanaya deegaanka qudhac dhalaan ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa ku waramaya in halkaasi maanta ay iskaga barakeen dadkii ugu badnaa ee halkaasi degnaa kuwa oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo deegaanka qudhac dhalaan ayaa dagaal socday saacado badan wuxuu ku dhaxmaray milishiyad hubaysan oo ka soo kala jeeda beelaha halkaasi wada dega kuwa oo saacadihii u dambeeyay la wariyay in ay wadeen hub urursi iyo milishiyad badan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay dadka badan 30 ruux ayaa la wariyay in halkaas ay ku dhinteen halka dadka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii dhacay dadka deegaanka oo qaar ka diiday in warbaahinta ay la hadlaan ayaa sheegay in xiisada u dhaxaysa maleeshiyaadka dagaalamay ay cirkas ku sii shareertay saakayna la aasay dadkii ku dhintay dagaalka dhacay dadka ayaa inta ku daray hadalkooda in odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Doolo ay ku guul dareysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamay oo is hor fadhiya wali ayna suurtagal tahay in dagaal mar kale lagu riiqmo oo halkaasii ka dhaco dagaalka dhacay ayaa la wariyay inuu salka ku hayo kadib kufsi loo geystay gabar dadka deegaanka ka mid ahayd kadibna la dilay aanu in hore u dhaxmaray beelaha dagaalamay iyo isqabqabsi ku aadan dhulbeereed dadka deegaanka ee barakacay ayaa la sheegay in ay tageen banaanada magaalada Danood si halkaasii ay kaga badbaadiyaan nafsadooda colaadaha taagan iyo xiisada dagaaleed ee la warinayo ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Doolo ee ku aadan colaada taagan iyo urursiga la sheegay in ay wadaan beelaha dagaalamay Burcadbade Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weerareen margab ganacsi oo maraya meel u dhow xeebaha gobolka Bari Abdirahmaan Sheekh Hassan ayaa warka faafaynaya War dheeraada ayaa laga helaya koox loo maleeynayo inay burcadbadeed yihiin kuwaasi oo weerar ku qaaday markab nooc xamuulka oo ku safray xeebaha Soomaaliya sida xogaha wardhaca ay tilmaamayaan kooxdan hubaysan oo watay doon yar ayaa waxa ay rasaas ku fureen markab nooc xamuulka oo ku soo jeeday xeebaha Soomaaliya kaasi oo la sheegay inuu siday agab ganacsi rasaas xoogan ayaa muddo daqiiqado ah waxa ay is weerarsaday ilaalada markabka iyo kooxda burcadbadeed ee weerarka soo qaaday ragan burcadbadeed oo hubaysnaa ayaa waxa ay siteen jaranjaro waxaana isku dayeen inay fuulaan markabka oo xilligaasi marayay meel dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari hay'adda dhinaca amniga ka faalowtay Amri Analytics ayaa sheegtay inay ka wareeshay dhacdan ka dhacday meel waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Boosaaso
islamarkaana ay wado hubinta xogta qasaaraha israsaasiinta dhex martay kooxdan hubaysan iyo ilaalada markabka. Ilaalada markabka xamuulka ayaa iska difaacay kooxda burcadbadeed ahaa, waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in shaqaalaha iyo markabkaba ay nabad qabaan. Kooxaha burcadbadeed ayaa mar kale ku soo cusboonaaday xeebaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ilaalada xeebaha Hindiya ay xeebaha Soomaaliya ka qabteen burcadbadeed, kuwaasi oo afduubtay markab xamuul ah. Dunida ayaa dadaal ugu jirta sidii loo dhimi lahaa falalkan ay geysanayaan burcadbadeed oo sanadihii la soo dhaafay ku yaraa xeebaha Soomaaliya. Dad ayaa ku dhintay israsaaseen barqadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo wariyeen Cabdiraxmaan Axmed Gaal. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qasaare nafeed ay ka dhasheen israsaaseen maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidanka booliska magaalada Beledweyne iyo qof kale oo shacab ah ayaa la wariyay in ay ku dhinteen kadib rasaas lagu furay gaari looga shakiyo inuu wado waxyaabaha qaraha, kaasi oo lagu qabtay xirada daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Rasaasta ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ah, kuwa oo ka agdhawaa goobta uu falka ka dhacay, waxaana la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga laga shakiyay ay qaadeen ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, walow aan la sheegin halka la geeyay. Laamaha ammaanka kama aysan hadlin falkan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, walow la sheegay inay baaris wadaan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa mid kacsan maadaama dad ay ku dhinteen gaari loo maleeyay inay ku raran yihiin waxyaabaha qaraha. Maalmo ka hor israsaaseen ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne waxaa ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka, ha yeeshee aan weli la caddeyn in la qabtay ninka askariga dilay in kale. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan inuu dil dhowaan ka geystay degmada Rirkinley ee gobolka Banaadir. Howlgalle saacadii la soo dhaafay ciidamada ammaanka ka sameeyeen degmada Rirkinley ayaa waxa ay ku soo qabteen nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan oo 16 jir ah, kaasi oo ka eedeysan inuu dilay Ismaaciil Yuusuf Axmed oo 40 jir ahaa. Ninka dilka geystay ayaa tooriyay Ismaaciil kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay sida ay sheegeen booliiska. Ninkan oo dhaawacmay ayaa waxa uu ku geeriyooday saacad kadib isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dhowaan maxkamadda la horgeyn doono eedeysanaha si cadaaladda loo mariyo. Kadib markii dowladda Soomaaliya ee dalbatay in la soo ahmeero shaqada xafiiska ansoomay Muqdisho qaramada midoobe ayaa kaga hadashay dalabka dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku sii anbaqaadaya Axmed Maxamed Ibraahim. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay qaramada midoobe in albaabada la isku dhufto xafiiskada siyaasadda ee Soomaaliya loo yaqaano ansoom, arrintaas ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka qaramada midoobe ee Soomaaliya Aragi Tanas. Waxa uuna sheegay in arrintaasi lama filan aysan ku noqon qaramada midoobe hadalka ka soo yeeray Soomaaliya. Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of ANSOM in support of the Somali authorities these past years. You know, as I'm sure you know, ANSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council, and like all special political missions, arintan cusub waxay cadeyn u tahay shaqada qiimaha leh ee ANSOM ay ka qabatay gudaha Soomaaliya iyo taageerada maamulada ka jira Soomaaliya. Sida la ogyahay, ANSOM waxa ay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka qaramada midoobay sida howlgalka gaarka ah oo dhan. Xulkooda wuxuu ku igyahay marka madaxweynadkoodu dhamaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama ay u soo baxo go'aanka Soomaaliya oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaan xusayaa sidoo kale in ay jirto dib u eegis la xiriirtay istaraatiijiyada xafiiska qaramada midoobay 2 sano ka hor. Waxa ayna dib u eegistaasi hoosta ka xariiqday in xaalad kala guur ah la geliyo xafiiska ANSOM ee Soomaaliya, lagana wareejiyo magaca ANSOM loona wareejiyo kooxda qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waana la taageeray dib u eegistaasi, waana taageeraynaa dowladda Soomaaliya intayna awooddeedu tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Aragi Tanas. Hay'adaha kale ee UN-ka waa ay sii joogi doonaan Soomaaliya marka laga reebo ANSOM. So right now we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course we will be remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required. And Harun, I should also... Aragi Tanas, afhayeenka xafiiska siyaasadda qaramada midoobay ee Soomaaliya, ayaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in siyaasadda Soomaaliya fargelin aad ku sameeyeen sidaana loo dalbaday in la afmeero xafiiska ANSOM ee Soomaaliya.
Look, I would just really echo here, Harun, that, you know, the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led... Qaramada midoobay way joogtaa Soomaaliya wayna joogi jirtay wayna joogi doontaa mar waliba muhiimadeenu ayaa ah taageerada Soomaaliya qorshaha Soomaalidu ay hoggaan ka tahay wax waliba uu yahayba marka laga hadlayo dhaleecaynta waxba kama sheegayo kaliya Soomaaliya ayaan u joognaa taageero iyo gacansiinta Soomaalida dhexdeeda ah I would just really echo here, Harun, that, you know, the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led... Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska qaramada midoobay Soomaaliya ayaa wuxuu ku eg yahay marka la gaaro dhammaadka bisha October ee sanadka 2024. Warkan ayaana ku soo beegmay xilli wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya ay shaqada ka tagayso kadib muddo hal sano ah oo ay joogtay xafiiskan. Maamulka Puntland ayaa si adag u horyimid go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku xireyso xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. Wariyaha Cabdullaahi Bootan Xidig ayaa warkeena faahfaahinaya. Maamulka Puntland ayaa si adag u horyimid dalabka dawladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro howlaha xafiiska kaalmeynta qaramada midoobay ee UNSOM kaas oo Soomaaliya ka jiray muddo dheer. Puntland ayaa ku doodaysay in xilligan aan la joogin waqtigii la joojin lahaa hawlaha xafiiskan uu qabto Soomaaliya maadaama sida Puntland ay qabto aanay dalka ka jirin dawlad awood badan sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidid Dirir wasiir Dirir ayaa shaac ka qaaday in dalabka dawladda Soomaaliya uu yahay mid qar iska tuurnima ah xafiiskan maartay wakiilka ka ah xogayaha guud ee qaramada midoobay tan iyo intii dawladdii dhexe Soomaaliya ay duntay wuxuu qabtay shaqo weyn buu Soomaaliya u qabtay in aanay kala burburin in caalamku muxuu u aqoonsado Soomaaliya dalkii loo oran jiray inuu dal xuduudihiisa ay midaysan yihiin oo aanu maartay loo aqoonsan cid ka go'da inaanay jirin ee midnimada badeed iyo dhuleed iyo qaranimada iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee Soomaaliya inay muqaddas tahay ba tan iyo 2019 iyo maartay 2019kii jamcada qurmaanka ku dhaxaysa ku celcelinaysay ka fiirsi la'aan bay ahayd dawladda kamaanay fiirsan xasaanad iyada laftigeeda waxa ugu dambeysay 2 April ba xasaanad ugu dambeysay maartay inay tahay dawlad tahay sideedaba sida shacabka inay u hadasho waxay doonto sameeyso waa ka suurtagal xafiiska jamcada qurmaanka dhaxaysa waa ka maarana muxuu ahaa ciidamada ay haysato oo dhowr iyo 20ka oo maartay ah admis beesha caalamka bixisa beesha caalamkana xafiiska UNSOM baa ugu qareema oo siyaasataan u qaabilsan waxaan filayaa inay luminayso tiradkay ku taagnayd inay luminayso bay u eegtahay warqadaasi inay qaris ku tuurnimo ahayd waan filayaa markasta uu jiro ishu Soomaaliya xuseynaya waxay ahayd maartay xafiiska koowaad ee wacay maartay isu keenay Security Council ku arinta Soomaaliya inay ka hadasho cid access ka siinaysay oo maartay arinta ka qareemaysay wuxuu ahaa wakiilka jamcada qurmaha ka dhaxaysa hadii aanu jirin wakiil gaara oo xogeyaha guud ee jamcada qurmaha ka dhaxaysa wakiil uga Soomaaliya suurtagal uma aha in maartay mar walba maartay shir inta la isoo resolution laga soo saaro qaranimada Soomaaliya inay cid ku xad gudbi karin amniga iyo siyaasada maartay meesha ka baxday oo cida u qareemaysa caalamka ugu qareemaysay bay ahayd labo dalkana ilaa uu isku filaado oo maartay soo amni ahaan soo kabto dawladdu ay dhalato dalko dhan wada xukunta siyaasada gangaadha way u baahan tahay xafiiska jamcada qurmaanka ka dhaxaysa way u baahan tahay waxaa laga maarmi karaa dalkan markuu amni noqdo amniga isku filaado markuu siyaasada gangaadho markaas laga maarmi karaa mar la weydiiyey maxamuud ciidid dirir wasiirka warfaafinta maamulka puntland in xafiiska UNSOM ee la xirayo aydan ugu jirto maamul goboleedyada ka jira dalka maadaama ay ka dacwoonayeen dawladda federaalka soomaaliya marka uu khilaaf ka dhaxdhaco ayaa waxa uu ku jawaabay maaha ta ka weyni maaha ishuga soomaalida maaha marka arin ishu soomaaliya uu ka jiro oo yacni arin qaranimada soomaaliya taabanaysa markay jirto arin maartay amniga taabanaysa markay jirto shirka jamcada qurmaha ka Security Council ku isugu imaanaysa arinta soomaaliyeed wax kaga hadlayso ama shuruucda lagu ilaalinayo ay kaga hadlayso yacni cidda fududeyn jirtay xafiiskaasu ayuu ahaa macnaheedu maaha maamul goboleedada iyo dawladda dhexe markay isqabtaan bay u kala dab qaadi jireen kaliya maaha xaladaa laga maamulaayo beesha caalamka u degan tahay xasan isaga xalanta oo si uu la soo hadlo muxuu ahaayey ula soo shiro xaggee joogtaa horta dawladda oran kartaa xafiiska jamcada qurmaanka ka dhaxaysaanu ka maarana xaggee joogtaa horta dawladda ma jirtaaba meesha taala wallaahi soomaaliya cagaheeda waxay isku taagi lahayd haddii siyaasiga opportunity-ga u helo inuu kursiga dadka u dhexeeya ku fadhiisto uu ugu adeego siday ahayd oo uu dawladnimo ka shaqeeyo aanu danihiisa gaarka ka shaqeynin horta dastuurba ma jiro aan kuu sheegay reference ka dhigo horta inaan dastuur jirin dastuurkii
كودي أبريل با مرحويني هو طوري سنة حسانات ماله برلمان كيون حسانات ماله شرعية با إنه هاي سنة نوبة ناين سئين إنه كجوابنا بيدوي أنا جو حنو بتبادلين الناس سومالي نبض إيه شرعي كميلجار كهاي الجوهشي بان لين هاي وريا الله قريبين هلا يسوي ما دو هلا هكذي أنا لين إن أنا صح هين بان أنا كوشي غيا يعني إن أنا صح هين طلابة حد لو قد قاقع إن أنا طلابة صح هين تاهرنا دولة كشقي وحيوك شقيين دين هور لين قاطان بعمشر بهاي دين هور لو هوب كاين الجليان سومالي بيدنينيين يعني أسحاني سومالي وسمينيين ما هين ما بدأ بس عنا ملهين كدعون منه يعني لما إري كرو لكن وحنا كوشي غي عرقتهان إن قلت هاي إن اللي راه ذو مبهنين حفيز كتمات القرون هكذا حيز مبهنين arintan ayaa ku soo aadaysay xilli dawladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u codsatay in la soo gabagabeeyo howlgalka kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Faafayna dheerada ayaa ka soo baxay shil qasaarana federaaliyo ka dhacay magaalada Mandheere ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Maslaxa Abuukar Haaji. Faafayna dheerada ayaa laga helay shil xalay ka dhacay dowladka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ugu yaraan 3 ruux ayaa geeriyootay shilkan oo xalay salaadii maqrib kadib ka dhacay tuulada Awaare lagu magacaabo ee dhacda duleedka magaalada Mandheere. Gaari rakaab ah oo shacab siday isla markaana ka mid ah gawaarida isaga kala goysta Mandheere iyo tuulada Takaba ayaa waxaa u shil galay xilli ay wadadii u adeegsanayay marayeen gaari dameero siday xaabo ay duurka kala yimaadeen sida dad goob joogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen isla goobtaasi waxa ku geeriyooday 3 qof oo mid ka mid ah uu ahaa wadihii mid ka mid ah gaari dameeradii shilkan sababtiisa lahaa waxaa sidoo kale la soo tabinayaa dhaawacyo tiro badan oo ka mid ahaa dadkii gawaaridan saarnaa oo la sheegay in laba ruux dhaawacyadooda aad ay u culus yihiin kuwaas oo loola cararay isbitaalka ugu dhow. Ma jiro wax waraa oo ka soo baxay ismaamulka Mandheere oo ay shilkan uga hadleen hase ahaatee waxaa la sheegaa inta badan in wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ka baxa in si taxadar la'aana baabuurta dadweynaha sida ay u adeegsadaan taasi oo marar badan keenta in shilal culus oo noocyadan oo kale ay dhacaan iyadoona haatan la baxnaaninayo dadkii dhaawacyada kala kulmay shilkan waxaana la warinayaa in qasaare hantiyadeed uu jiro oo alaabo uu siday gaarigii raidka waday ay waxyeelo soo gaareen. Maslaxa Abuukar Haaji, KNN Nairobi. halkaasi warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaarti caalamka, ugu yaraan 8 qof oo isku qoys ah ayaa ku geeriyooday tirayntaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii duqeyn ciidamada Israa'iil ay ka geysteen duleedka bari ee magaalada Qaan Yunis. Dhowr guntaal ayaa ku dhacay gudaha guri ay deganaayeen hal qoys kuna dhow meel xaafad lagu magacaabo Abbas al-Kibri oo duleedka bari ka xigta Qaan Yunis. Dadka dhaawacma ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada iyadoo ay jiraan kuwa xaaladooda caafimaad ay daran tahay. Qaan Yunis ayaa ka mid ah goobaha dhibaatada ugu badan ee shacabka ka soo gaartay duqeynta Israa'iil ee ku heysa Gaza. Markana golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa mar kale lagu wadaa inay maanta u codeeyaan daladka dowladda Falastiin ay ku codsatay inay ku biirto qaramada midoobay. Golaha qaramada midoobay oo ka kooban 195 xubnood ayaa lagu wadaa maanta Jimcaha inay u codeeyaan dalabka Falastiin ee ah inay ku biirto golahan muhiimka ah isla markaana ay warkaan aragtidooda ay ka dhiiban karaan. Codsigan ayaa hore waxaa u diiday Mareykanka kadib markii la horgeeyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka kooban 15 xubnood. Mareykanka ayaa codka qeexan ku diiday codsiga Falastiiniyiinta ah inay ka mid noqdaan golaha qaramada midoobay. Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaa. Guud ahaan